degmada Wajir waliba ay ka mid tahay magaalooyinka gobolka Bakool oo sideedka ee lan ku xusay munaasabada Eid al-Adha ee wasay duwan ee magaalada iyo waliba la qadarinayo farxadda iyo kubaldaga munaasabada xuska Eid al-Adha maamulka degmada oo hoggaamiyo gudoomiyaha degmada Wajir Maxamed Macalin Yuusuf iyo waliba boqolaal shacab ee salaadii ciid kala tukaday dadweyno oo han iska banbahay garoonka wiin ee degmada Wajir mas'uuliyiinta maamulka degmada Wajir waliba iyo goobta kala hadalayna shacabka waliban iyo korbiina ciidan iyo qaabka degmada Wajir lan ku ciidaysay waliban iyo hambalyo aan dirayna shacabka qaybasha shirka diisan geek wali hoognay munaasabada ciida marka wali kiidahayna degmada Wajir ee koronka isbartibada oo matum laha ciid mubaarak gaar ahaan tan reer Wajir wali laha ciid mubaarak marka ciidii salaadiidii hadda tukunay wali ka tukunaysi nabadgelyo ah wali ka tukunaysi deganaansho leh marka geek wali buu ahaa yumul farax uu marka dadka dhan faraxsanin tan kala geeka geeki oo dadka masaakinta ay la gargaareeyay dadka masaakinta ay la caawiyay marka umadtu wali in sheegay intii dadka masaakinta geek la gargaara la caawiyay tan kala dadweynaha reer Wajir wali in sheegay intii oo geek si nabadgelyo ah ka iidan deganaansho ka iidan iyagoo la iidaw la faraxsanyi nabadgelyadan la ka dadaala marka insha Allah kulli wali rajaynaa intii oo biryaalka iidee nabadgelyo iyo deganaansho iyo farxad dadka iidi doonaan marka insha Allah wali ka dardi arimay geeka dadka wali in la dardi arimay intii dadka masaakinta ee geeka la aawiyay intii geeka dadka dan yartay la aawiyay leen gargaara la ku farhi waayo iidun geeka iyo mal farahu saas dartay iidii masaakinta la aawiyay iidii dadka dan yartay la ku farhiyay qof kasta oo degmadan roogu oo aboodu wali kala dardi arimay masan sheegay intii dadka masaakinta ee geeka la aawiyay siyoon aan duayaan aan farahaan ciidu yoon aan ku qiib qaadanayo oo faraxsan aan ku qiib qaadan tan kale shacabweynaha degmada Wajir wali kale kala dardi arimay antiyo geek is afiyan degmada Wajir safayle ma aragnay oo nabadgelyo ka tukuni alxamdulillaah way baan ka baagay dhamaan muddo ka dhan degmada Wajir ee guud ahaan Bakool guud ahaan Koonfur Galbeed way baa lahaa ciid wanaagsan kullu aam wa antum bikhayr wayba erafada intii maanaa deganaanshaha in nabadgelyada ilaalsadaan hadiiba nabadgelyo in jarna wayba isu imaatan mise farxad meel ma aragna dadka iska la wadaagayaan ma le saas dartay wayba erafada bulshooyinta intii is garab qabsadaan ka dadaalan nabadgelyo tan kale wayba erafada si ma aragna hortay lan sheegi geeko oo kale wayba geeki la caawiyay masaakinta dadka ilaahay bashi shal weeli dad wala qaban dad wal ma qaban wayba erfaday dadka masaakinta in kadiid intii la caawiyay geek ma aragnay eed ma aragnay sadaqada ma aragnay lanka lansi oo lagu farxi masaakinta eed lagu farxi ciyaalka lagu farxi balaanta lagu farxi guud ahaan ma aragnay wayba biryaan geeki ii maalmo kale hadareero maadaama iyo iid ata intii ma aragnay la damaashaad qaar kumid ee bulshada oo ana makrofoonka telefishinka Koonfur Galbeed la dhex qaaday iyo waliba yona ku waramayna isbeddelada xilligan iyo dareemahayta iyo waxyaabo ciidan ay kugu duwantay ciidoogii hore waliba aan ka soo gona tarjinka degmada oo goob taariikhi ah oo bulshada iyo aqoonyahannada iyo qaybo shirkadeysan ee ka nool degmada Wajir ka sugan waliba la roogay dadka markaas bulshada degmada Wajir oo ay goor bi doonaan ciidan iyo qaabka degmada Wajir markaas ay lan ku dareemahay islaanka idaysatiin TV-ga KGS ilaanka maadaliyan fursad muusanasi wanaagu ku faa'iideysan munaasabadan Eid al-Adha way baan mahadas ku leeyahay Ilaahay mahadas ku leeyahay Ilaahay geesi oo in sheegad inuu nabad si amni ah nabad ka tagun salaadii Eid al-Adha ilaahay may bakra jeena inisno aqbala a'maali uu wanaagsan ay tahay tuman kan maalmo doona qobani insha Allah ilaahay taasi ku toogan tan lamaad may ba fursadan aanu ku faa'iideysto hadh marna koowaad iyo mar lamaad iyo mar saddexaad dhawaay maamulka cusub degmada Wajir iyo nay laab kulan ku ciidaysay dadweynaha in iska kooy meel ilka tukudaay geek oo farxad eedi eedan wiin gobolkaasi ku dhidi degmada Wajir eedeeda
in sheegada bulshooyinka muslimiinta oo dhan meel kasta joogo aan salaamayn oo noo ka hambalyeen munaasabada Ciid ul Adha ee saasoo kale baan ku salaamayno fursadun ku faa'iideysado ee hooyaday oo muqdisho ka nool Halima Ali Maxamed Halima Loodlan kasoo saasoo kale okay Maxamed Hussein ilkaas meel raayisu amniga kasuuni walwalba okay keenki tukuni marka la maadmay ta surugnaa darjiinkii weyn ay oo weejid waliba aan ku salaamay intii maqalka in muqalka ka saasa khaasatan ano meel raab Abdirahmaan dhagweyna intii la dhalatay oo ku nool duunida daafeed meel walba iyo intii ka saasa aka dhawaadina barnaamijka madii hor majarajan eedan maasiin maamulka degmadana maasiin iyo anay in sheegay telefishinka koofur galbeed anoo ku faa'iideysto ma inta ku salaamay dhamaan in sheegay reerka asu ku salaamay iyo anay in sheegay reer dhood iyo anay muslimiinta kulli jo oo meel kasta iyo kanoolan meelaha kullu caam oo antum bi khair aan daraumay ahna eeda horta aan ka faraxsanna maamulka usbu ha tokoo degmada waajid iyo anay telefishinka koofur galbeed eedan ka maanagaan iidi hore iidin may ka daw shal duwinyeena iidin ma aha iidul adhaaw iyo macnaha eedan weyn dadka baadi ee baladi baadiirna soo qoy dad badan oo in sheegad madii horan koyn iyo kooyan iyo oo ku faa'iideysan fadaayaan maadaama iidan la gooriyo xoolo badan la gooriyo muslimiinta tabaruucad badan hadii badaayaan iyo oo taasay jirta maanta dadka bashaareey ma sheegay in iyo ku faa'iideysan fursadan Cabdullaahi Maxamed Muuse Cabdulafani telefishinka caalamiga ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed degmada Waajid ee gobolka Bakool